isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Cilmi Diiriye oo ay weheliyaan xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidde iyo maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah xadhiga uga jiray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Balacaleen iyo sidoo kale xarunta xanaanada xoolaha ee deegaankaasi munaasabad loo qabtay daafurka mashaariicdan horumarineed ayaa waxa uu horeenba ka hadlay maamulka waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Balacaleen maanta hadii caafimaadkii dadka iyo kii xoolaha labadiiba maanta aad halkan ay noo soo dhameystirteen inaad noo furtaan oo noo qalabaysaan oo noo shaqaalaysiisaan oo dawadiyaga kii aad haddii alla ka dhigayo noo keenteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa waxaa noo sideen inaan dayac tirro wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkiisaba si xildhibaan ku noo sheegay aad ugala shaqeeyey in maaragtay ay halkan daawooyinkan iyo agabkan yimaadaan iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Sidoo kale iyagana waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka, dhammaantood dadka uu mahadcelinayaa, dadkiina deegaanka ee hawshan loo qabtay. Waxaa laydinka rabaa inaad soo dhaweysaan wasaaradda caafimaadku maanta iyada ku guuleysatay in xanaanada xoolaha xanaanada dadka burcaf fadaloo aanu aad iyo asnaraallo uga nahay dadka noo dhigaa dawana dadka wax noo maqlaya waxaan leenahay bilayska noo soo kordhiba noo noo kordhinaya nabadiida idinkuna bilayska dhaqaalaysta xagga dhismaha dee dadaal badan baan u soo marnay 6 sano 7 sannadood baa dadaalkaa la waday dowladiiba dowladda kulmiya isagun bay isu dhiibdhiibayay anugu midna eedayn maayo laakiin kii hore iyo kii dambe iyagun bay isu dhiibdhiibayay dee iyadunba magaaladu iyo dadkeedu oo aan waxba iskala saarayni iyaga dhistay fuliyay ilaa iyo haddana xuquuqdoodii dhammaystirka ee dhismaha ay xagga dawladdii ku maqan yihiin. Waxaan ammaan iyo badbaadin soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka oo wasiirka ugu horeeyay iyo wasiirka xigeenka oo hawshan maanta lagu halkan lagu kala wareegayo ka ah responsible wasiirka xanaanada xoolaha isagana geesta kale isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidde oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda mashaariicdaasi iyo sida loo baahan yahay in looga faa'iidaysto. Alaabtan taalla wasiirada iyo isduwaha iyo ku-xigeenku waxay wakiil kaga yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi ayaa wakiil kaga yihiin wixii idinku ballan qaaday waxqabadka wixii hore waa taamanta taalla. Waxaan uwidi xusuusinaya halkan ciidan baa laga hadlay boliis waxaan idin ballan qaadaya inaan balacala ciidan askar boliis u keeno oonu saacadda wixii lagaba ka hawlgalo oo idin ballan qaaday laba doorashaa ka dhacaya dalka tii deegaanka iyo tii baarlamaan reerkeedana wasiir afar madaxweyne baarlamaankana waynu soo saaraynaa deegaanka sidii aniga iyadoo midaysan layla shaqeeyay in lay soo saaray waxaan ka codsanaya idinku midaysan labada xildhibaan ee ba axmed ee midna baarlamaanka laga sharci doono midda deegaanka inay idinku mudaysan soo saartaan. Waxaan codsanayaa inaan la odhan xildhibaan ba axmed soo saaraan bidhiba ugu dambeeyey ayaan codsanayaa dawadii oo dhan iyo shaqaalihii yaan idin keen xanaanada layin dhisay qaybta booliiska xanaanada kale xoolaha idinka ilaashtay idinkaa leh reer Balacaleen leh deegaanka reer Balacaleen leh dawaddu ma laha idinkaa ilaashanaya bisha gudaheeda bisha maars gudaheeda 4 tahayd boos tabaya fakarta reer booda ku jirta waxaan ugu bishaareynayaa mashruuca labada sano soconaya tu calabada sano soconaya ku jirtaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf fariin gaar ah uu soo faray bishada reer Balacaleen ugu sala baan dhacayna been balay faafiye arintii maanta laga faafiye warfaynta qodob waxba kama jiraa saasiyada waxa wax ka jira waxa sal iyo raato maaha waa been bay hadda nuu hadlayne habee maanta la qoriban wada fadhiinay taana waxa weeyaan ninkaasina ma uu yara xanuunsaday waxaan ku ilaahay uu ka waafay uu bogsaday in la furo xanaanadii xoolaha oo muddo yar dhisnayd dhakhaatiirtii iyo daawadii ayaanu sidnay daawadu inta ahaan mayso waa soo soconaysaa. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale halkaasi gaadhsiiyey xubnaha shaqaalaha ee ka howlgali doona xarumahaasi iyo sidoo kale daawooyin wax ka tari doona baahida caafimaad ee deegaankaasi. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Aerial TV, Burco.